waxaan joognaa dekedda magaalada Muqdisho oo ku soo dhaweeyna markab kii labaad oo wado raashin qamadi ah oo noogu yimid walaalayna Raashiya. Waxaan runtii uga mahadcelinaynaa dowladda Raashiya oo runtii kasoo ka fikirtay xaaladda ay Soomaaliya ku jirtay oo marna abaar ba'an ay ku dhacday marna daawadka El Niño oo fatahaadda ay galeen. waxaan runtii uga mahadcelinaynaa gurmadkan weyn ay runtii mar kalentood haddana ay nala soo gaareen. ma ahan midkii ugu dambeeyey qorshaha aniga oo guddoomiyaha ah aan leenahay waxay tahay inaan gaarno Moosko oo aan uga soo mahadcelino oon xaggaas ugu tagno dabcan waxyaabo kalentood oo waxaan ognahay dowladda Raashiya inay waxyaabo badan ay dowlad dadka Soomaaliyeed ay la damacsan tahay ama ha naqato xagga horumarada ama ha naqato xagga humanitarianka. waxaan marka uga mahadcelinayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo runtii iyaguna ka faa'iidaysanayo oo min geeska gees wax allaale wixii hore noogu yimiday qaar badan oo ka mida waxay gaareen ilaa iyo dalka geesiisa taafiisa kala gaareen. dadkii ay dhibku gaarayna qaar wax badan oo ka mid ahaa gaaray. waxaan runtii mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay dowladda Raashiya runtii waa mahadsan tihiin. dabcan dowladda Soomaaliya oo hadda soo kabanaysana waxaan rabnaa in siyaasadaha iyo xaaladahana laga taageero oo waxaan ka sugaynaa dowladda Raashiya garab istaag ay garab istaagto dowladda Soomaaliyeed oo xaaladaha culus ay ku jirtaa ay uga kaal. waxaan runtii rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo dabcan dadkina dhageysanayaba in dowladda Raashiya ay markan hore keentay kaasoo waday 25,000 oo metric ton oo qamadi ah. markabkan hadda socdana wuxuu wadaa 25,000 oo metric ton oo qamadi ah oo karantood taasoo isku gaari doonta 50,000 oo metric ton oo qamadi ah. dee waa ogtiinoo qamadiga dabcan adduunyada sow ka yahay iyo xaaladiisa waa raashinka ugu fiican, waa raashinka ugu caafimaadka badan, waa raashinka in laga faa'iidaystay tahay. waxaanan runtii rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay si wanaagsan ay isticmaali doonto annaga hay-adda maaraynta masiibooyinka ahne. waxaan ku dadaali doonaa in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo, dadka u baahan la gaarsiiyo. dabcan waa raashin aad u tiro badan, raashin intaa la eg oo xaddigaas la eg dowlad weli hore nagu keenta ma jirto. dowladda Raashiya waa uga mahadcelinaynaa. aad iyo aad u mahadsantiin.